ملاها وسيرة حكومة فدرال كصومالي وعاوي سوي مدكولان دقدقا هيا كو أنسعيين دي الشرعيات كمهيم كاه إلا دقالان كارغا جحسادا إيادو لغان بقاضا يوحيا لدى يدباتة دا آد كوبا حد وين إيا كدا شافلال كارغا جحسادو كو باكسادان دينتا ديقا هانتدا حسلوني دا دولد نمدا يودا جيركو مدو صومالياد sidoo kale laga aan baqado iyo hanaanka dawladnimada Soomaaliya ay ku saleysnaato sareynta sharciga ilaalinta xuquuqda iyo xurriyadda aasaasiga ah ayaa waxa laga marmaan noqotay in la soo saaro indhi sharciyadka oo jeedkiisu yahay la dagaalanka iyo ceebtirka hawlaha argagixisnimo xakamaynta faldambiyada ka dhasha argagixisada iyo in argagixisada loo keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyay hindi sharciyeedka socdaalka oo muhiim u ah dalkeena dhinaca kale shirka golaha wasiirada caawa ayaa lagu ansixiyay heshiiska safgaradka ah ee iskaashiga ganacsiga u dhaxeeya dawladaha Soomaaliya iyo Uganda halka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ay ku soo bandhigtay qorshaha isku xirka xukuumadda ee dadweynaha ee bulshada Soomaalida ay kula xisaabtamayaan waxyaabaha ka qabsomay qorshayaasha dawladda oo ku saleysan qorshayaashii golaha wasiirada ay la saxiixdeen ra'iisul wasaaraha iyo hadal jeedintii sanadka cusub ee madaxweynaha